marka dhacada ajeeb badan oo aan waligay ka filanaynin in aan kala kulmi doono magaaladii aan ku dhashay, aan ku koray, aan ku barbaaray oo aad u faal xun ayaa runtii la kulmay. Marka waa isku dayaa bal inaan idinla hadlo oo sidii wax u jiraan aan idin sheego, inkastoo wax iska xanuun kulul oo qaab daran ay tahay, laakiin haddana kama fursanaysaa inaan idinla wadaago. Marka aad iyo aad baan horta idin salaamayaa, qiso iska qariban oo qaab daran oo qabiilaysan oo maaragtay aanan ka filanaynin magaalo muddada intaa la-eg da-da aan maanta jiro, inaan yacni waxa noocaasa waddankii aan ku koray, aan ku dhashay, aan ku barbaaray, yacni aan xataa habeenna aanan ku seexan inaan kalagala kulmi karo ayaan kala kulmay, oo runtii qabjab iyo damiir xumo iyo maaragtay subxaana allah, yacni wax aanan anigu kolleyba aanan maanta ka yacni aanan soo koobi karayn baan kala kulmay somalilan. Subxaana allah, waa idinla wadaagayaa, waaba igu adagtay xataa inaan hadlo ba igu adag, oo aan yacni wixii gubayay aan maaragtay aan sheegto ayaa xataa wax maaragtay adag. As I completed dinner preparation, Rosie set the table, not the conventional dining table in the living room, but a makeshift arintan cid walba ay khusayso ayaan maanta fariin halkan uga dirayaa. Wax soomaalinimada ka baxsan ku jira kilibyakeeda haddaynu eegno, waa kow, markay noo imanaysay cid weydiisay qabiilkeeda may jireen afaafka hore xafiiskeeda, waa laba, caaqilka ay leedahay weydiidayna uuba la socdayo waynu haynaa caddayntiisii, cidde hadday u dhaxdayna wax dhexdeena ay noo sheegtay haba yaraatee ma jirto, laakiin waxaynu keliyaatay noo sheegtay inay muwaadinad tahay. Muwaadinadii iyo wixii ay wadeenay markii aynu kusoo qabnay waxaa yar bay naga baxday, mana garanayo sabab ay uga cabanayso ama waxaan hadal ka keenayo. Innaga dowlada hoose ahaana kama tallaabsan karno xeerar iyo qawaaniin dalkeena u dejisan, laakiin annaga waxaanu nahay adeegayaal. Qof kastoo muwaadina wuxuu xaq u leh adeeg kasta uu noo soo doonto, si yaro dhib yar buu nooga helayaa. Halkan waxaan ku hayaa warbixino badan oo dad muwaadiniin aan ahayn oo laakiin dhexdeen ahaan kasoo jeeda dalkeena oo nidaamka ay u soo mareen, iyadoo hadday sheeganayso gabadhaasi inay leedahay dhexdintiiba xitaa laygu diiday may soo marin nidaamkii ama sharciga u ogolaa. Ugu horreyn waxaa la tagaa maxkamadda degmada, waxaana la kaxaystaa odaygeeda oo sita kaarkii dhalashada ee muwaadinnimo, kabacdi waxaa loo soo qodaa shahaada nikaax. Sida ku cad warbixinahan aan halka kan aan ku hayno, shahaada nikaaxdaas waxaa ku cad in ay inoo dhaxdo shahaada nikaaxdaas ay maxkamaddu soo tasqiidisaa ay noo keenta, kabacdi dowladda hoose ayaa xafiiska shaqada u lahaa ee dowladdeena hoose ay timaadaa, kabacdi warbixintaa laga qaadaa waxaana lagu qoraa oo damaynta caaqilka ay u dhaxday, intaasoo sharciya iyo intaasoo qawaaniin inoo dee u yaal xusuustana gelisay. Kolay markaan calanka arko xusuus badan oo dheer baan anigu shaqsiyan galaa, oo muuqaalkiisa ayaaba xambaarsan xusuuso murugo iyo dhiilooyin badan xambaarsan. Markaa meel la isugu yimaadeed aragto dad qalbiga iyo jasadka iyo laxaadkaba dhaawac ka soo gaadhayna, way ka sii xanuun kulushahay inaad meesha sii fadhiin karto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay u naxariisto dhammaan intii waqtigaa dheer intii shahiiday, allaha u naxariisto, qabriga allaha u nuuriyo, kuwa jannada ku kulmaa ee nebiga magaciisa noqda allaha ka dhigo. Kolley wax loo shahiido waxaa u wanaagsan qof kumaysi iyo dulli iyo gaalnimo iska dulqaadaya. Dad badan baa shahaado sheegto, mujaahidiin sheegta adduunka ama soomaalidaba ahaata ama caalamkaba ahaata, laakiin wax lala shahiido gaal dhulkaaga kula jooga ayaa ugu xanuun kulul. Waana wax Ilaahay kaaga dhigay waajib, sida salaada waajib lagaaga dhigay inaad iska xorayso.
dhalinyarada ayaan doonayaa hal qodob inaan idhaahdo oo aan jeclahay bal maadaama ay mansuubkan maanta iyagu taagan yihiin waxaad soo gaadheen waqti qurux badan oo ay tahay inaad ku faraxdaan idinku runtii waayo waqtiyo adag oo sidii hadda lasoo xusay ayaa lasoo maray oo ay adkayn ba inaad magaciina aad adeegsataan iska daa inaad meel isugu timaadaane waxyaabaha aadka ii shucuurtayda aadka u kiciyo waxaa ka mida markaan soo galayo deegaanka wajaale waqti waxaa jiri jirtay ay adkayd iska daa inaad magaca ururka ku dhawaaqda xataa wax ka mida muuqaal ahaan inaad la soo geli karto meelihii aadka laygu dhibaatayn jiray calooshiiga xanuuni jirtay ayaa aniga ka mid ahayd run ahaantii waxaa aad loogu farxaa maanta inaad magiciinnii aad ku soo maraysaan idinkoo weliba maamuusii weji fiican laydinku qaabilay iyadoo ka mid ahayd meelihii aadka laydinku dhibaatayn jiray dhalinyarada hal mid baan odhanayaa runtii inaan la ilaawin dadkii halgankaas ku waxyeeloobay aqoon ahaan iyo magac ahaanba in aad ku taageertaan ood ku caawisaan waxaan aad u jeclaan lahaa qoladiina xagga miidiyaha ama saxaafadda wax ka baratay inaad ka wardoontaan ood xuguroorin ku samaysaan dhammaan dadkii ku dhaawacmay ama dhaawac uu ka soo gaaray halgankaa idinkoo samaynaya dhigmotariya aad ku soo duubaysaan taariikhda mugga badan ee mugdiga badan ee halkaa aad laga ogyahay ama ka jirto iyadoonay jirin haddana waqtigan dowlad ururinaysa ama ururo ururiya ama hay-ado u shaqaynaya bal inaad ku dadaashaan idinku inaad dadkaas aad ururisaan oo aad keentaan xusuusahooda iyo dhibaatooyinkooda si aynu indhaha caalamka ugu bandhigi karno waxaan odhan karaa ururka onlf haddii maanta cid la siinayo bilad mujaahidnimo laysku siinayo adduunka cidda keliya lagu siin lahaa ayaan anigu u aqoonsan lahaa runtii dad muddada intaa la eg mudada intaa la-eg garab la-aan soo dagaalamayay soomaalinimo la-aan soo dagaalamayay meesha ugu badan ee adduunka waxaa ugu xun qofka adiga kula dhashay ee walaalkaaga markaad garab ka weydo ummadda soomaaliyeed markaad garab ka weydo jaarkaaga markaad garab ka weydo ka adiga kula dhashay markaad garab kale ka weydo way adag tahay inaad sii socoto aad yacni halgankaaga aad ka mira dhaliso runtii waa wax aad u xanuun kulul marka dadka aadka kuugu hareeraysan ed aadka u jeceshahay oo dhan aad aragtay inay cadowga adiga ku loogayaan ee kuu jabinayaan sidaa oo ay tahay haddana ururku wuxuu ahaa kii u soo adkaystay waxaa soo dhibaatooyina iyo dadku way daalaan ummaddu way daashaa halganka qaarkii marka laga midho dhalin kar waayo waa laga fadhiistaa runtii waxyaabaha aadka loogu xasuusan karo onlf weligeed sabrigeenna iyo quluubteenna aan ka baxayni waxa weeyaan cadowga adduunka ugu badan inaynu lahayn oo ah innaga ummaddeenna iyadoo shanta soomaaliyeed ba ay soo dhiibi jireen mujaahidiinteenna dadkeenna ka halgamaya halganka waa wax aad u xanuun kulul marka adiga ka kula dhashay intuu ku dhiibo gaal uu ku gacan gelinayo wax la ilaawi kara ma aha tafaraar weligay ma fidanayn inaan maalin maalmaha ka mida arki doono onlf oo si xorriyada waddankeeda ugu naaloonaysa weligayna ma fidanayn in lagu jajabin doono ama ay ku kala tegi doonaan qabyaalad iyo kala socsoc iyo nin jeclaysi taana ma filanaynin waayo wax ka weyn baad mid ku ahaydeen ood ku wada socoteen ah si ka weyn ayaad ku wada socoteen waxa weeye inaad ahaydeen dad isjecel dad mid ah hal aragtiya leh hal cado u wada socda waxaan rajaynayaa inta quluubtooda waswaasku soo galay ee nin jeclaysiga lacag jeclaysiga mansab jeclaysiga intaasba inta maanta ugu adeegaysa waxaan ilaahay ka rajaynayaa inay xasuustaan caruurta u agoomowday dadka laxaadkoodii u waayay inta qabriga u gashay inta u aqoon iyo xirfad iyo aragti weynay ee u curiyaantay halgankaas inaanaydin iloobin idinkoo nin jeclaysi iyo kusi jeclaysi u socda ee aad u adeegtaan dadkii idinka madaxiina iyo siyaasadda aad aaminsanaydeen darteed u soo waxyeeloobay waan ka xumahay raalli iga ahaado waa maalintii koowaad ee soo istaago stage ay ku kulmeen ururka sidoo kale waa maalintii koowaad ee calanka ah garabkayga saarto aniga oo dad shucuurtoodu sidaa tahay aan arkayo ay adag tahay inaan mikrofoonka gudbiyo garabkayga waxaa taagan gabadhaan aad u jeclahay oonu saaxiib nahay oonu isku deegaanka nimi bal iyadaan in yar ku yaro wareejinaya idinkoo raalli aad iyo aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad baan dhammaantii ummadda meesha iskugu timid ama waafinaha ururka onlf ka tirsan aan idiin salaamayaa kolay horta waxaa layga hadal badan tahaan lagama buuxsho qoraaha badan waa iga horreeyey in badanna waa la yidhi waxaan ka diidiyey ama waaan u soo kacay inantaa qiirootay ku aabo weyday
inanta soo kaliya maaha way jiraa dad badan oo maanta dhalinyarada